yar oo dhashay oo sabi ah in wajiga looga garaaco wax bir ama buud ama dhagax u eg oo wajigii ma taqaan qaybihii indhaha iyo sanka iyo afka aan la kala garan karin oo muuqaalka bisna uu muuqdo ma yahay qofkii arkaa uu arki karin meesha uu wajiga ku yaalaba iyadoo kolay ma aan dareemay in laga cararay in muuqaalka qofka cunugu qofku og yahay in la ogaado la arko halkan waa degmada Daynile gaar ahaan xaafada Raadeerka waxaa halkan ka dhacday in dhacdo argagax ama murugo leh shacabka halkan ku nool ama dadka deegaankana ay aad kaga argagaxeen taasi oo ah in ilmo yar dhagax lagu soo dilay halkan la soo dhigay waliba ilaa wajiga laga bedelay dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan ay kaga warbixiyeen dhacdadan foosha xun iyo sida ay u arkaan hooyooyinka xaafada Raadeerka ayaa halkan waxaan ku soo baxnay dhacdo argagax leh oo saqiir yar aan waxba galabsanin oo jirdil aad u xun ka muuqdo kulley dhacdadaas camal waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar kale inaysan soo laabanin waxaan dhacdo halkan ku arkay xalay dhacdo xanuun badan aad iyo aad u qoyrooday naftirkeyga waa fiirin waayay dareenkayga aad iyo aad u kacay marka waxa waaye maxay ahaayeen cunug burbursan oo lasoo dhigay oo meed ah wajigiisa dhaawac fira badan aa ka muuqday marka qof soo dhigan ma naqaano qofkii uu soo dhashay aa dhigtay marka waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaa muxuu ahaa inuu dambi dhaaf anaga Ilaahay nagu siiyo waxaan ka baryaa muxuu ahaa inaan lagu waansaqaato oo qof walba muxuu ahaa mucjisadan marka waxa camal tus waaye Ilaahaydana ha ka soo hanuuni qofta maxaa ahaayeen dhif falkaan samaysatay marka wallaahi waxa waaye cunuga gabar ay ahayd way qaawneeday dhar hataa laguma soo daboolin aniga marka waxaan u imaaday ayda uun qaaban oo dhagax iyo waxba kuma arkin aniga laakiin mideeda kale muxuu anaga maran gabadhan dariska u soo qaaday ana dariska kala nahay waxaa la yiri waa la duugaa lays dhahay dadka markii la isku soo baxay waxay la yiri ka bacdeen waxa waaye lama duugaayo waxaa la yiri maxaa ciidana imaanayo haddaba qof isku duugi kara ma jiro yaan la duugin haya waayahay aniga karfanaan keenay marka hore lagu duugaa rabnay laakiin ciidan imaana markii la leeyahay waxa karfanta dib ayaa u ciishtay ciidankii imaaday way duduween waxay ahayd way sabareen ka bacdi muxuu ahaay karfanta ayaga u dhiibay ayaga naga qaadeen markii waa lagu aasay kolba waxa dadka dariska isku soo baxay sidii lagu qaaday lagu duugo la duugaa la isku kaashaday waana la duugay abaarshanta galabnimo iyo barkii shal galab ayaa halkan waxa la soo dhigay cunug yar oo saqiir ah kaasoo aad uga muuqday jirdil aad u foolxun waxaa halkan ka dhacday dhibaato aan la filayn oo qof walba uu ka argagaxay markii halkan soo gaaray macnaha waxaa halkan ma taqaana la soo dhigay cunug yar oo saqiir ah oo umul ah oo ibidiisa la socota oo qaawan oo madaxa ugu jiro digsi ma taqaana waxaa la soo kor saaray bac yar waxaa la saaray dhagax weyn ma taqaana wajigan aad ugu burbursanaa xataa wuxuu ku sigtay haddii maqrabka in yar uu sii dhaaf lahaa in eeyahay imikulaalaha xaafadda ma taqaana wareegaya cunaan ilmo yaroo cararaya arkay ilmihii markuu arkay uu soo qeeliyay anaga markaan kusoo baxnayna luuqayan ka soo baxnayna banaankan soo dhignay waxaa isugu soo baxay ma taqaana dadkii xaafada oo dhan horta meel laga soo dhigay cidnoo kanta ma naqaan laakiin qofkii ma taqaana yiraa bini aadam iska qaray Ilaahay uusan iska qarin karin marka dhibkaas meeshaan ka dhacay cunugaas yarkaas saqiirka waxba galabsan oo laga yaabo in markii horeba si qalad uu ku yimid markii dambena dembi ka weyn la sii galay ayaa arrintan ka dhacday meeshan ka dhacday dhibaatadaas weyn aad u culus oo xaafadahan hore lagu aqoonaan ka dhacday waxaa yimid maamulkii ma taqaana xaafadda degmada waxaa yimid booliskii degmada dhammaantood arrintu way wada arkeen waxaana la isku raacay maadaama ma taqaana ay ahdahabeen meeshan aan looga tegi karin in la aaso saqiirkaas oo dhabarka loo rita xaafadda iyo maamulkii degmada ayaana isku tagay waana la soo aasay afar saacadoodna waxaana aaskiisana kasoo dhamaanay waa u wacnay waxaan u wacnay ma taqaana waaxda ma taqaana ninka ka ah maamulka waxaan u wacnay ninka booliska waaxda haysta way yimaadeen way arkeen indhahooda ku arkeen iyagaan amray in la aaso dhibaatada ugu weyn meesha ka dhacday waxay qaabka loo jirdilaa waxay ahayd qaab aan qofka bini aadamka uusan ishu dhamayn karin uusan fiirin karin oo si arxan dara ah cunug yar oo dhashay oo sabi ah in wejiga looga garaaco wax bir ama buud ama dhagax u eg oo wejigii ma taqaana qaybihii indhaha iyo sanka iyo afka aan la kala garan karin oo muuqaalkii bisna uu muuqdo ma yahay qofkii arkaa uusan arki karin meesha uu weji ku yaalaba iyadoo kolay ma aan dareemay in laga cararay in muuqaalka qofka cunugu qofku og yahay in la ogaado la arko in arrintaas ay dhib ku tahay qofkii inuu ogaado marka dhibaatadaas aad u culus ku dhacday qof arxan daran oo aad u arxan daran ah hawshan sameeyay wuxuu aadaba marka alxamdulillah anagu hadda waa soo aasnay wixii naga waajib naga saaraan oo soo dhameyna arkii aragnay aniga goor walaashay u taagan dad ay sheegay ilmo yar guluq ka soo bacaan isheen oo waceen oo dhahan cunug yar inta taasho sidii ugu imaanay madax dhiiga kulaheed dhagaxa kor saarnaa korkeeda oo iska bahdilnaa oo qof la jirdilay wakaad marka dadka isku soo baxeen askara la wacay way imaadeen ayaga marka dambeeyay dadkii xaafad deganaaya habeen dhacdadan ka dhacday degmada Daynile gaar ahaan xaafada Raadeerka ayaa noqotay mid argagax ku beertay dadka deegaanka gaar ahaan reeraha u dhowaa halka la soo dhigay meedka ilmaha yar oo ay ka muuqatay jirdil xoogan gaar ahaan qaybta sare ee madaxa
iyadoo aysan ku xusbeyn dadka Soomaaliyeed in ilmo yar la soo dhiga hareeraha wadooyinka asaate tani waa mid argagax leh maadaama si xun loo jirdilay ilmahan yar ilaa heer laga bedelo wajiga dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle TV ayaa u sababeeyay in dhaawac wajiga u yahay amid loogu talagalay si aan loo aqoonsan hooyada dhashay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha